wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan halka aad naga daawanaysana waa tubta wararka waayahay haddii uu eegno bal xaaladihii ugu dambeeyey dalalka ruushka iyo Ukraine oo weli dagaalo ay kasii soconayaan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo saacadihii lasoo dhaafay khudbad ka jeediyey jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa kulanka loo dhanyahay ee haatan ka soconaya magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in dowladda ruushku ay qasab ku tahay buu yiri iskaba daaya in dalka ruushka qaybo ka mid ah haatan dagaal ay ka soo abaabusha ay haatan iyadu baqaati taagan tahay madaxweyne Vladimir Putin ayuu ku eedeeyay Master Zelensky ninaan garanaynin ujeedadiisu isla markaana ay tahay in dunida laga qabto waxa kale uu sheegay dalka Ukraine in mar walba uu isdifaaci doono dhanka kalena waxa uu intii uu sii hadlayay hadalkiisa ka muuqanayay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky in markaas shacabka reer Ukraine ay haatan si weyn u baraarugeen markii hore haddii ay lagu soo duulay oo ruushku awood isbedayay haatan shacabka reer Ukraine ayaa in ka badan 7,000 oo kiiloomitir ka xoreeyay ruushka waana sii wadi doona ayuu yiri ilaa inta aan dalkeena guud ahaan gacanta kaga dhigayno hadalka uu ka jeediyay golaha loo dhan yahay qaramada midoobe si gaar ah kan 77aad ee haatan ka soconaya magaalada New York ayuu si weyn ugu nuxnuxsaday isla markaana uu kaga mahad celiyay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky taageerada baaxadda leh ee ay siinayaan dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka waxa uu sheegay in markaas dowladda ruushku ay haatan dhibaato ku haysato gudaha dalka Ukraine isaga iyo shacabkiisuna mar walba ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah dowladda ruushka hadda intii uu hadlayay waxa ka muuqanayay madaxweyne Volodymyr Zelensky niyad jab weyn oo ku saabsan sida iyo marxaladda dalkiisa murugada dulhuwanaysa waxaana uu sheegay in kastoo Ukraine xaalad adag ku jirta ayuu yiri haddana waan ku qasbannahay ayuu yiri inaan u sabrno kuwa gardarada horseeday ee dalkeena ku soo duulay Putin waa nin dhibaato dunida ku haya isla markaana haatan la arki karo mashaqada uu dunida ku beeray ayuu yiri iyada oo ay ahayd buu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky in dowladda ruushku ay wax ka fahanto dhibaatadii ay kala kulantay gudaha wadanka Ukraine ayuu hadda mar labaad in ka badan 300 oo kun oo askari uu si abaabulaya madaxweynaha wadanka ruushka Vladimir Putin taasina suurtagal maaha ayuu ku nuxnuxsaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ku dhawaad 8 bilood oo dalkaasi uu dagaal ka sii soconayo Russia waxay gacanta ku dhigtay 4 gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine welina dagaal ayaa sii soconaya qaarkood mar labaad ayaa dib looga qabsaday xukuumadda wadanka ruushka ka gadaal dagaal qaraar oo u dhaxeeya ciidamada dalka Ukraine oo ay kaabayaan kooxo kale oo maleeshiyaad ilo hoosena ay sheegayaan in xitaa ay ku jiraan caadaqaatiyaal dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka ay $100,000 yoomin siinayaan si markaas dagaalka ay markaa u sii xoojiyaan dowladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay in qof walba oo Ukraine ka dagaalamaya dowladda dalka Ukraine barbar istaagaya ay sii doonaan in ka badan $2,000 maalintii taa oo khasabtay baalalayahay in xitaa kooxo badan oo midowga Yurub markii hore joogay oo alkulustiyaal ahaa iyo kooxo iyaguna ay shaqo la'aantu daashatay lagu daray koox markaasi iyaguna ciidamada dalalkaasi oo si qarsoodi u jooga gudaha dalka Ukraine intuba ay dagaalka ka qayb qaataan hadda waxa soconaya ciidamada dowladda Ukraine oo iyaguna helay hub casri ah inkastoo aanay ahayn mid ay uga baabac dhigi karaan kan dowladda ruushka haddana xaalku sidii hore ma aha niyad jabka ka muuqanayay madaxweyne Volodymyr Zelensky waa madaxweynaha wadanka Ukraine ayay sababtiisu tahay bay leeyihiin xeeldheerayaashu codbixinta dowladda ruushku ay ka qaban doonto jamaacaha soo aadan gobolada Kherson Donetsk iyo Luhansk taas oo mar labaad dowladda ruushka u sii xalaaleynaysa in ay ka mid noqdaan dhulweynaha wadanka ruushka haddii taasi ay dhacdana dalalka caalamka ayaa iyaguna si weyn uga falcelin doona walow hadda madaxweyne Vladimir Putin si weyn ay dunidu qaarkeed ugu eedeynayaan inay tahay inuu ka joogsado in goboladaasi uu ku darsado haddana madaxweyne Putin ma aha kuwa dhegihiisa u duleelaan baaqa caalamka ka imaanaya qaarkoodna cadow ayuuba u arkaa intii khudbadiisu ay soconaysay oo welibana khudbadu ay ahayd mid uu dhinaca video uu kaga soo qayb galay madaxweyne Volodymyr Zelensky si weyn ayay dadku ugu riyaaqayeen madaxdana si qurxoon ayay u dhageysanayeen mararka qaarna sacab ayaa loo tumayay hayeeshe sacabkaasi madaxweyne Volodymyr Zelensky ma aha mid wax ka bedelaya xaaladda murugaysan ee ka jirta gudaha dalka Ukraine si kastoo ay ahaataba waxa uu jeediyay khudbad calaacal iyo tacasiy ay ka muuqatay dhinaca kalena dowladda
dowladda ruushka uga sheegayay mar ay ahaataba in gebi ahaanteedba Ukraine ay gacanta shacabka reer Ukraine ay kusoo laaban doonto. dadkeenu waa in ka badan 40 milyan oo qof, mid walbana waxa uu si weyn ugu careysan yahay sunu diyaarinaya difaaca dalkiisa, ayuu yiri. waxaa la xasuusanayaa in dowladda dalka Ukraine ee uu haatan hogaaminayo madaxweyne Volodymyr Zelensky horeyba ay u diiday in dalku ay ka baxaan dadka da-adoodu ay ka yar tahay 50 sano. haddana dowladda Mareykanka iyo reer galbeedka oo iyaguna balaayin dollar ugu deeqay dalkaas ayaa u fududeeyay baa la leeyahay in dowladda dalka Ukraine in qaar ka mid ah gobolladii hore loogala soo wareegay ay haatan dib u hanato. hayeeshe xeeldheerayaashu waxay sheegayaan in ka bixitaankii dowladda dalka ruushka ciidamadeedu ay ka soo baxeen in ka badan 7,000 oo kilomitir oo isku weer ah. taasi ay ahayd khiyaano ay maagan tahay dowladda ruushka, aanayse marnaba ahayn guulo xoog leh oo ay keeneen ciidamada dowladda dalka Ukraine. taasi waxay u muuqataa mid lagu kala qaybsan yahay. hadda sida hadalka madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ka muuqanaysa, mararka qaar hanjabaad ayuu muujinaya, mararka qaarna dunida ayuu tala u soo jeedinayay. hadda tala fara ka baxdayo madaxweyne Vladimir Putin, qorshooyin iyo makrigii uu maaganaa muddo bilooyin ah ayuu hadda miiska soo saaray. inkastoo madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegay in loo yeeri doono 300,000 oo ka tirsan ciidamada dowladda dalka ruushka, si gaara kuwa keedka, haddana warkaasi warbaahinta qaar ayaaba beeninaya. waxaa la warinayaa in Putin uu doonayo in arrintan uu ku maran xabaabiyo reer galbeedka iyo Mareykanka iyo dalalka kale ee NATO ka tirsan. waxaana la leeyahay 300,000 waxay ka imaan doonaan gobolada dalka ruushka, waana ciidamo maleeshiyaad ah ee ma aha kuwa rasmiga ah ee ay leedahay dowladda wadanka ruushka, ayay warbaahintu qaaray qorayeen. hayeeshe si kastoo ay ahaataba waxaa muuqanaya in dowladda wadanka Ukraine ay haatan si weyn isu abaabulayso, isla markaana ay si weyn ay doonayso in ay uga hortagto dagaalka ka dhanka ah dowladda ruushka, isla markaana dalkeeda ay ku xureynayso. daqiiqadihii lasoo dhaafayna waxaa madaxda qaar ay si weyn u cambaareynayaan weerarka ka imaanaya dalka ruushka ee markaa muujinaya in dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky ay tahay in haatan si weyn ay uga gaashaamato weerarka ka imaan doona dowladda ruushka. reer galbeedku iyagu ilaa iyo hadda go-aan dhaba sooma saarin, laakiin inta badan madaxda caalamka ayaa haatan fadhiya jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa. kulamo muhiim ah ayaana soconaya, waxaana halkaas ama kulankaas aan kasoo qaybgeli doonin madaxweynayaasha dalalka ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha. si kastoo ay ahaataba, khudbadda uu jeediyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeeyay oo uu jeedinayo tan in markii dalkiisa uu ruushka dagaalka ku soo qaaday. markii uu dagaalka dalka Ukraine ka qarxay, waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka ruushka Vladimir Putin in dunidu ay meel fog gaari doonto haddii aanay si degdeg ah wax looga qaban cabashada wadanka ruushka uu qabo ee la xiriirta dhinaca amniga. taasi waxa ay markii dambe keentay in dowladda ruushku ay dagaal toos ah qaado, laakiin madaxweyne Vladimir Putin khudbadii uu ka jeediyey ama uu u jeediyey shacabkiisa, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, kama muuqan wax qoomamayn ah oo la xiriira in dagaalkii uu ku qaaday dalka Ukraine 24 bishii February ee sanadkan ku jirno marna uu ahaa tilaabo khaldan. waxaad moodaysaa baa la yiri in Putin khudbadaasi iyo markii uu jeedinayay buu u muuqday nin halyeeye oo si weyn u firfircoon, isla markaana ku faraxsan tilaabadii uu ka qaaday dalka Ukraine. dadka ruushka ayaa intooda badan si weyn ugu rayaaqaya amaba taageersan go-aanka uu qaatay 6 bilood ka hor hogaamiyaha wadanka ruushka Vladimir Putin.